Bismillahir Rahmanir Rahim. Daman kasoo qayb galayaasha xafladan caawa inuu ugu noo mudaneyaal iyo marweyn badhamaantiin waxaan ku salaamayaa islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Caawa waa habeen mudan, waa habeen aad u qurux badan, waa habeen ka mid ah habeenada aynu bilaabaynay ololaheennii aynu doonaynay inaynu kuraasida ay u baahan yihiin ku saaro injineer Aadam Cismaan Xarbi oo gobolka Saaxiib ugu sarreeya golaha wakiilada, iyo Cabdishakuur Maxamed Xasan ciidin oo isaguna duqa magaalada Berbere ee hadda ah u sharaxan xildhibaan dambe golaha deegaanka, una socdo inuu mar labaad noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbere. Inta markaan ka gudbo anoo ku hadlaya marka koowaad magacayga, magaca guddida mustanbeedka Sahal iyo Gaashaanbuur ee aan guddoomiyaha u ahay, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada mar labaad doonida ama markabka ololaha aynu ku gelayno. Waxaan ilaahay ka odhanayaa Aadan Cismaan Xarbi, dad badan ayaa tartamaya waddanka bari ilaa galbeed. Waxaa meelisa soo taagan yahda waa aqoonyahan hebel, waa aqoonyahan heblaayo intaasaa lagu cararay. Aadan waxaanu dib ugu noqonno, wax badan ayuu kulmistay. Hadday iyagu aqoonyahan la yimaadeen inta qurba lagala yimid, Aadan wax badan buu kulmistay. Wuxuu kulmistay iskuul buu galay, wuu ka baxay wuxuu ka baxay jaamacad la geli lahaa ma uu geli lahaa ee u dhammaystay dugsigii sare. Wuxuu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ayuu ku biiray. Wuxuu ugu biiray dadka iyo dalka inuu ka horeeyo cadowga haystay nimcada iyo quruxda inuu maanta ku noolahay raggii dhaliyay buu ka mid ahaa. Aadan markuu taa keenay muu noqon in meelaha warwareega ama gidaarada fadhiista. Wuxuu garashadiisu keentay xirfad oo uu ku shaqaysto isaguna ka faa'iidaysta dadkii dalkan ugu faa'iideeyo inuu la yimaado. Aadan jaamacad buu galay, wuu ka soo qalinjabiyey, injineer buu noqday. Aqoonyahan miyaanu ahayn? Miyaanu mujaahid ahayn? Waxa mujaahidnimo iyo aqoonyahannimo isku darsaday isagaynu haynaa. Kii mujaahid, kii aqoonyahan watow keligaa dibadda ula bax oo iskaga tag. Aadan Cismaan Xarbi wuxuu u sharaxan yahay beel ka mid a beelaha ugu tunka weyn waddankan aynu ku noolahay. Kii ka fakiraya malaha meel kale u socdaa isagay la taallaa. Aadan wuu imanayaa haddii ilaahay naftaynu ugu simo golaha wakiilada, waanu soo baxayaa haddii ilaahay naftaynu ugu simo. Cudud baa lala garab taagan yahay, caqli baa lala garab taagan yahay, garashaa lala garab taagan yahay. Kii diidaya kii doonayoba aday kuu taallaa. Aadan inna soo baryi maayo isagoo halkiisa fadhiya oon maalin dhaqaaqin ayaa kursiga la saaray Aadan haddii ilaahay naftaynu ugu simo. Waxaan uga gudbayaa Cabdishakuur. Aadan haddaan intaa ku dhaafo Cabdishakuur, u malayn maayo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aynu ku dhaqannahay qof loo sharaxayaynu jiro. Dad baynu tartamaynaa, dadkaynu tartamayno walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, tol baynu nahay. Xusbiyo kala duwan bay ku jiraan, xusbigeenna kulmiyay ku jiraan. Waynu wada tartamaynaa dhammaanteed. Tartan walaaltinimo inaga dhexeeya, cadaawadii colaad inagama dhexayso. Kambeynkii ololahaynu galaynaa waa aynu noqdaa ka ugu qurux badan ee waddankan laga galo. Cabdishakuur wuxuu qabtay ninna loo sheegi maayo, ninna loo sheegi maayo cadceed saab idin kuma qarin karto. Waa la yaqaanaa Berbere caynka ahayd maalintuu yimid 2013-kii, maanta oo 2022-kiia halkay joogto waynu dhaqaanaa. Sheegi mayno in badan baa kursiga Cabdishakuur ku fadhiya higsanaysa. Innagu kursi higsan mayno. Waxaynu ka iibinaynaa bulshada gobolka aynu u sharaxannahay iyo bulsho weynta Soomaaliland-ba muxuu Cabdishakuur qabanayaa shanta sane soo socota oo noqonaysa 2022-ka iyo 2026-ka. Muxuu Cabdishakuur qabanayaa ayaynu bulshada ka iibinaynaa. Ma jecli inaan ka hordhaco,
waxaan uga socdaa markaan leeyahay ma jeelina koor dhaco ololaha furitaankiisa maalintaynu bilaabayna haddii alla yidhaahdo maanta waa 15 habeen dambe xafladan mid la mida baa jirta oo taageerayaasha labada musharax ee galbeedka Soomaaliland ay isugu iman doonaan haddii ilaahay naftay nagu simo ma aha ciddaynu u sharaxanay innagu ama musharaxiintaynu u sharaxayn berbera iyo sahal iyo gaashaanbuur waxay u sharaxayn minbari ilaa galbeed halkan waxaad haysaan oo xafladani lagu wareejiyay laakiin dub inooga dhacday caalamo garamo dallaayado waxaas odhan ba haysaan ragga soo sameeyey keenay maaha sahal iyo gaashaanbuur toona manaha reer berbera waa dhallinyaro reer Hargeysa waxay ugu soo sameeyeen waxqabadka cabdishakuur ciidin ayay ku keeneen taasoo keliyana maaha waxa weeyaan berrito waxaan idiin sheegay habeen dambe hadda xafladda taageerayaasha galbeedka Soomaaliland ee labada musharax ee weliba u codayn doona ayaa halkan ina ka dhici doontaa daleedo ten alliance slide-ka ama campaign-keena rasmiga maalintaynu launch garaynayno ama aynu iclaaminaynaa wuxuu noqon doonaa haddii ilaahay naftay nagu simo 22-ka ama 22-ka bishan haddii ilaahay raado waxaynu soo bandhigi doonaa waxaan ciidina soo bandhigin waxaynu soo bandhigi doonaa wax ilina aanay arag dhegina aanay maqal waxaynu u soconaa oo ka hadlaynaa ma aha kursiga aan ku soo noqonayaa keliya cabdishakuur muxuu kursiga uga baahan yahay cabdishakuur dhaqaale ugama baahna cabdishakuur ugama baahna wax yaro hoosu macanaaso maanta intuu qabta waa aragtaan u qabanayo hadda qorshaha inta ku jirta ee waxqabadka 87 mashruuc ayaa qorshaysan 5 sano soo socota inuu qabta hadii la dhaafo oo isuna ku farxi doonto dagta maqashaana ay ku farxi doonto hadii la naftay nagu siiyo oo aan horena loo arag dubna I don't know cid qaban doonto hadii la naftay nagu siiyo ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada musharaxaynu wadanaa iyo dhammaanteenba innagu caafimaad qabna inuu inagu gaarsiiyo bisha 22-ka May nabad qab talada waxaad ku darsataan oo intaa idin sii dheer xusbigeenu ka tirsannahay xusbigeenu ka tirsannahay cod buu doonaya waana la tartamaya xusbiyaal baa tartamaya codkaynu keeno xusbi baa yeelanaya after all markaan dib ugu soo noqono waxaynu ku xisaabtamaynaa oo maalinta iclaaminta ama xafladda shaacinteedaanu qabanaynana si qoto dheer aynu u sharixi doonaa innagoo maqal iyo muuqaal baa dad ku tusi doona haddii ilaahay naftay nagu simo inaynu codka ugu badan u keeno gobolka saaxiil haddii la yidhaahdo ee xusbigaasi ugu guuleysto haddii ilaahay naftay nagu simo taasi ballan may noo tahay ballan may noo tahay hadalka badin maayo waxaa iga dambeynaya oday weyn oo reer ka tirsan iyo labadii musharax ta dambaan u dhiganaya warkayga oo dhan oo kulley aan hoggaamiyana ka ahay waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo ka soo qaybgal wanaagsan waana ku mahadsantihiin allana ha idin sharfo saa soo sharfo dadka.